ويهي أرنتا حاتري سياسيين صوماليا دانو سياسيين وكم يرين محل لو يري كراسي مدحوينها صوماليا قدام البرلمان سياسة با صوماليا كجرتا أما مامل قبلة دا ما ويحي سياسيين ما أقون سندين well سياسي لم يري هذا قف لا أديكسد هنك لا أديكسد هايواني لا أديكسد ودولة دا معناها دولة دا حد دت كان مامل كهيو ما أنت ودن قتلنا وهذا الله تليو وهذا الله صادر صدي شق الله صادر صدي واني شق على سياسي ما سياسي بحال يري هذا مرك أذو على هذا فكر أذو كوجوني أود إذا على هذا هاي دتك إن أتكرت هذا أنس عسيسو وجد هذا إنه أي تاي إن أدير جلسو فكر كسياسة هذا اللي هذا لين سومالي أو شيعنا مسلم هذا هو لين أيا إن LGBT ما هو سياسي you can't call a سياسي that one because واني لا صادر صدي لين سومالي أو مسلم هو أقدين الإسلام كو إن حق ده إن لسكم عمله هذا هو الديمقراطية يوحنا إن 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 هيرجلنو أو شروع دي سومالي ده أحد شروع دي الإسلام ككجد بي وحكم حكومة يا penal code وحليه ده وحكم حكومة يا ما هو سياسي وقف لا صادر صدي بابا داتا مركا لما ديكنا سياسي يا صادر يا صادر صدر وال وسترينكا دات كبيره والعقد السيا صادر صدر دات كمان تو سومالي سومالي مان تو أجنه وحو حد قاله أو دقال ككوده هوب كوده كينيا وال وسترين مريكنكا بس كيو قدام بيه هوب يوكا سما يستي درونز كيسي أمريكا استمرايا دات كلاينا يا ووحلوجي هو مركا ما ها سياس وحلي هذا مركا أذوقو your own thinking أذوقو فكرة على هذا oo adiga ka soo muuqda ama ha qaldanaado ama ha saxnaado oo aad aaminsan tahay aad u taagan tahay inaad socodsiiso sida xisbiga tala ku noola kaleeto aad awoodna u leedahay inaad dhigi karto waxaad ka fikirisay laakiin in la soo dirsado siyaasi ma wayay nimanka la yiraahdo dawladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anagu waxaan aaminsanahay in ay dawladda federaalka ee sida dadka Soomaaliyeed iyo cid walba dadka Soomaaliyeed inay ushaqeynayaan oo maanta dawladdiin waxa ka qaldanaado oo sidii dadku ay rabeen ha ugu shaqeyn waayaan oo siyaasiga Soomaaliga laga yaabo sida laga rabeey in laga waayo laakiin ma u cadeyn kartaa maanta dadka Soomaaliya dadkan inay yihiin dad la soo dirsaday aysan ahayn dad iyagu shaqeynay of course waxaan u maleynaa shacabka Soomaaliya horta intooda badan mugdi kama saarna laakiin inta mugdi uga jiro oo cadeynina ninka Soomaaliga maanta dhahaya siyaasi waxa loo baahan yahay in la weydiiyo two things سياسة دادو محايدة نينك جواب كريم مجيو they have no answer سياسة دادو محايدة وحي رما وحينا يكون معمولان إريو أجانبا democracy, federalism ميقانا نقاركود I can guarantee you برلمانك انتو كجير تاهي بقول كيبا حالا لغيابا انو فسيري كرو وحالي رهدو federalism أما democracy they don't know so سيئو دهيس أمركا نين آن وحي كوغو حكومة يانغون كتابا لوسو ديبي كتاب كانو كوغو حكومة يا كتاب كحولينا ميقان دستور كوحو ليها ما يقالو some of them انت قار كميديه ما فهمي كران ارياد الصومالي قد دستور كو قرن مركا قف كاسي ان لصوت درسة دي وحقيق وحارلاما كواس وضيغا رير باديها اما ويل كجيل جريها اي باديها جوغا اي وحو وضيا شاس كم مقلمان وحكا لان لمرسي كرين ننكاسا داما ننكاسا وحال دي كرا واقل دين يهي لكن واصومالي لكن كان الصومالي ما وحنتا كدريا انتو ذا بدن البرلمان كرك كجراهي دبل باسبورت واي واجنتس سيكريت سيرفيسز ودم كلا يو شقيان ان ودم كلا وصو دارتي وان لا سو شقاله شقاله ولا سو درسدي ددك الصومالي ودا مغدي كما سارنا لكن ددك ديباتد هيستا واخ ويان لبا ودا لو ديل هنغوري يا عفسي يا قبياله دانو هنغوري يا قبياله نين با ماشي ايماني و خولي انو غريي بلانا وحال كو تاغيريسا كلي انو قبيل كاغي You have no idea ninkaani wuxuu wada diinta islaamku kaala baxay inta qabiil ku taageeraysi en hadii aw ku arko xogaa inaad dibadan tahana xogaa iru ku tooraya waa dhamaatay marka that is what it is dadka Soomaaliya maanta u taliya oo leley waa u taliyaan ma aha siyaasiyiin Soomaaliyeed ma aha dad Soomaali dantooda wada waa dad danash shisheeye wada sandareerta lagu siiyay baasaboorro ajaanib ah wata loo soo yeeri waxay sameynayaan waxa ay wadanka ku xukumayaan ma yaqaanan I can guarantee you hal nin kama soo jawaabi karo what is federalism federalism muxuu yahay maxaa laga wada federalism yaa loogu talagalay macnihiisa maxay tahay ma yaqaanan laakiin walba waxa uu leeyahay dawladda federaalka ee jamhuuriyadda Soomaaliya they don't know marka cadeymuhu waxa weeye waxayna fahansanayeen bay dhex joogaan ma jirto waxyaabo kale oo naga qarsoon ama Soomaali ka qarsoon oo aad leedahay waxaas bayna u ahay nimankani dad Soomaali u shaqeynay wala anaga xisbiga tala ku nool hadaan ma ba qarinaba anaga horaan u sheegney een dimuqraadiyadu waa diin ka soo jeedinayta islaamka nin marka muslim sheeganaay oo dhahay aniga muslimaana hadana uu ololeynayo inuu diintii si burburiyo waa nin la soo dirsaday waa wax iska cad
شك كم جرو نين كلها يا أني واحد ربع وطن كأنه كم مملة ديمقراطية ديمقراطية من إني هذا أنا قوني وأنا الصادر صدي نين ده يا أنا واحد فدرال من إني هذا أنا قوني وأنا الصادر صدي نين لبا باس بورلي وصل لارت الدستور كال دستور كالتو إن وحكم حكمه تسألن كسينا يا وري محا بس وحن كدوني أيام دو حلقة دوذي LGBTQ يو حقوق دوذي يو سومالي دستور كله كدرو برلمان كدت كوجيره إنتو هذا بدل واحد كتاب جامع كوسومرين إني دفاع شرعاس waxaan ugu soo dhaartay wadamo kale to passportka markaad qaadanaysaa wadamada sajaanibta gacanta bidixda saareysa gacanta midigta saareysa kitaabka jaamacada bidixdan ku dhaaranay waxa leedahay waxaan ku dhaaranayaa inaan ka difaacayo dastuurka wadankaas ama Denmark haado ama Canada haado ama America haado inaan ka difaaco cadawga gudaha iyo midka dibadda in aan u ololeeyo u shaqeeyo inaan hormariyo dastuurkaas iyo aaminsan so LGBTQ in la keeno baarlamaanka ama qaniis iyo qaniisad la keeno baarlamaanka waxay cadeynaysaa dadkan inaysan siyaasiyiin Soomaaliyeed aysan ahayn barina yihiin dad la soo dirsaday lagu shaqeysanay ama santa dawladda federaalka Soomaaliya hadda xilligan aan joogno Soomaaliya waxa uu tahay 3 sano dagaal ba ka socday dhibaatooyin ba ka jiray qabiil ba la isu dilay ururka ka dambeeyay wax badan ba soo dhacay maanta halka ay taagan tahay laba qol ay sahayso dawladda federaalka iyo niman la yiraahdo al shabaab hadda dawladdu Xasan Sheekh Maxamed Nuur ku yimid dagaal buu qaaday dagaalkii uu ku qaaday ee al shabaab waxa uu tahay dhul badan oo kala duwan oo al shabaab ay hore u haysteen iyagoo ciidamada dawladdu inta badan ka shanaya hiiraan oo kala tisan ognahay waxyaabaha ka bilowday dadka shacabka aha ninka ummada Soomaaliyeed oo inteeda badan aaminsan wax maanta Soomaaliya isugu iman laadahay inay al shabaab tahay dhibaatada ka dhax jirta ka sifeeya dad Soomaaliyeed kama shaqeynayo well marka hore waxaan rabaa labo eray inaan ka jiraado meeshaas intaan ka jawaabin su'aasha number 1 dagaalka maanta la socda ka socda dagaal shabaab ma oo dagaal qabi which means dhibaatada kaliya Soomaaliya ka jirta ma aha al shabaab dhibaatada Soomaaliya ka jirta mid ugu weyna waa qabyaalada iyo dimuqraadiyada iyo dastuurkan gaalada oo la keenay caaradii Allah subhanahu wa ta'ala intaas waa dhibaatada maanta ugu weyn ka jirta adiga Soomaaliya waa gaalada adiga Soomaaliya qof kale ma that is waa waxaan rabaa inaan erigaas raaxo waxaan rabaa kale inaan ku daro in anaga dad muslimiin aanahay allah subhanahu wa ta'ala wuxuu noo sheegay walan tuqda aan kale yahuuda wala nasara hatta tatba'a millatahum yahuud iyo nasara intaas in loogu ahsaana ku sameeyeen mana ku caawinayaan ila diintooda raad oo waxaan islogno qofka dadka soomaalida waxaan rabaa marka shacabka soomaalida in iswaydiyaan su'aasha doniska america ee meel kasta duqeynaa ee leena ya shacab Soomaali ama dad Soomaali ama shabaab ha aadina ama dad kale haadoon uu aabiyeelinin sababta ay Soomaaliya u joogaan oo u leenaayaan waxa loo baahan yahay qofka Soomaalida inuu isku weydiyo dantay kaliya maxay tahay what is their interest in us we this because uma shaqeeyaan wax kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago waligood Mareykanku ma qaadin dagaal ilaa in ay rabaan inay diinta dimuqraadiyada hormariyaan waligood dagaal ma qaadin wadan dimuqraadiya oo diinta dimuqraadiyada haysta waligood Mareykan dagaal kuma qaadin taariikhdu dugu ma jirto so waxa loo ogyahay waxa Mareykan meeshaan u joogo waxa loo ogyahay droneska Mareykanka iyo hubkooda iyo lacagtooda waxay Soomaaliya ugu soo qulqulayaan waa inay hormariyaan dimuqraadiyada waa inay nagu qasbaan diintaas inaan qaadano now qofka Soomaaliga markuu intaas fahmo wuxuu u baahan yahay inuu is weydiiyo why anaga Soomaaliyeenu heshiilana